أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مالك استوى جوكتين وظهر على السواء اللي دويشة قيدها ومن رحضو إني عيار سيسو وحاد الله يهي وان أررنا يا ما أرركا ديغانا يا أرتا مسكح ذاكو هاي أو مانكو هاي أو هكادا نعضو وضد يرتاي دير لوغا متاقو ويدأو انتهى لدمر لوغا متاقو waa deeq badan tahay dunyo looga ma tago dabayshuna geedaha ma ruxdo inay ciyaar siiso waxa weeye qodobada caawa aan soo qaadanayo waxa ugu waaweyn waxa weeye dagaalka maxamed abdullahi farmaajo iyo xasan cali qeyre ciyaartu imisa ay ku dhamaan kartaa guushii raacisa ma farmaajo guuleysan doono mise xasan cali qeyre haddii xasan cali qeyre ay dhacdo inuu guuleysto farmaajo ku guuleysto ka warrama isagu ma ku waarayaa guusha shirka dhuusama reeb ee axmed qoorqoor oo marti geliyey maxaa ka soo naarsacad maxaa ka soo baxaya ma waxay ka tahay hal la aqoonsado mise natiijo ayaa ka soo baxayso ma hayaan qorshe siyaasadeed madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ma laga yaabaa waalajiis in xilka laga qaado oo mooshin laga keeno qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa qobolaha daahir calaso laakiin waxaan doonayaa inta aana barnaamijyas u gelin inaan shacabka soomaaliyeed la wadaago waxaan caalamka ka dhicin oonsenoo suurtagal ku ahayn oo dalka soomaaliya ka socda waxaase maxay yihiin maxaase looga baahan yahay shacabka soomaaliyeed aqoonyahanka culimaa u diinka waxgaradka maxaa looga baahan yahay waxaan ka bilaabayaa sidaan halkaa baan ka bilaabayaa sheekada qodobka saddexaad oo kaga baxaya waxa weeye ee soo hoosgeliya aayadda ka ilaa yakuuna duulatan bayna alaqniyaa altawaasul alijtimaaciyi aayaddan idin soo hoosgelisa oo markabkii anigaa leh konteynarkii waday anaa leh gaariyadii soo daabulayay anaa leh bakhaarkii aan dhigayay anaa leh tafaraariiqdii lagu tafaraaruuqaynayay anaa leh marka halkee laga noolaanaya markaa halkee waxay laga qaadayaa kaas qofku ku jira waa sabur sabarka kale bangigii anaa leh waa kaydkii ummadda bangigii anaa leh marka ummaddan meeshay wax ku kaydsanaysoon anaa haya waaya da marka anigu maadaama aan kaydkii hayo inaan ganacsi galo maaha jeeblayaashii ila la beritaba maaha haddeena kaydkii baan hayaaye may kaydkii anaa haynaya bariiskiina waan keenayaa daqiiqdii waan keenayaa sibirkii waan keenayaa birtii waan keenayaa telecommunicationkii anigaa leh insuuranceka anigaa leh taksiina adaan doono noqonayaa caanihii waan keenayaa malabkii waan keenayaa wax aanan keenayn anigu ma jiro see lagugula beritami bangi baa tahay see lagugula beritami karaa markaa miskiinkii yaraa xogaagee rogrogayay sideeba kugula baratan kay laa yakuuna duulatan bayna alaqniya aada fiiri hadda marka fahamkaasi waa faham aad isku wada xamataan markaad maqaxayaa fadhida hoos baa isugu wada sheegtaan waxaa dhirtaydu waasta laakiin kor cid u sheegaysaa maxay tole ma jirto oo nin walba wuxuu isleeyay malaha hakaa shaqa la'aan baa ka dalkan ganacsada tujaar alxarbiya iyo siyaasi tuuga ha qabsaday waana inaan si dhaban looga hadlaa ganacsada tujaar alxarbiya ayaa qabsaday qoys buu korkooda anteena ka dhisayaa ee radiation ku sii daynaysaa kansarba ilmaha uga dhammaanayaan qoyskaas wax xaquuqa ma leh laamigii dhisnaa u burburinayaa kaybul buu gashanayaa tijaaro xarbigu naxariis ma leh ninka tijaaro xarbiga wax naxariisa ma leh ma maqasha adiga wax ganacsata aan haysano dhiigshiil iyo axmednuu cali jimcaale xaaji dhiigshiil xaaji maxamed saciid weligiin ma aragtay jaamacad ay dhiseen iyo isbitaal ay dhiseen iyo wada ay dhiseen iyo waxay dadku u qabteen xoolihii qarankaa lahayay cashuur la-aan ay ka faa'iideen furihii qarankaanay qaateen xawaaladihii hayaan weligeen ma aragtay waxay qabteen oday tuuga laalush siyaasi tuuga laalusha siinayaan weliye tuuga laalusha siinayaan laakiin dadka xaqa lahaa ee wuxooda ka macaasheen ee ka dhargeen waxba u qabamaayaan sheekow haddaan idinka garaaco anaad ayhaysiin oo eedaynaysiin ha tuug siyaasi oo tuug ah oo dadka laaya oo tuug ah
ayaan farta ku fiiqaya sheekow tuuga markay la garaaceeyo xaaladda iyo yaa hort ninka oo dhigan wax ka sheegay reebal waa soo ki qabiilkiiga baa wariya stupid baa tan faraaga qaad Soomaaliya dad ayaa qabuuraha markuu qofka soo dhinto inay qodaan lacag ku heli jiro ka shaqaysan jiray ma rumaysanaysa oo ma ogtahay in shirkadda liraado Al-Barakaat Group ama Hormuud Telecom ay dhul diyaarisay goof ah kadibna ay tiri waa iib qofka inta lagu aasaya waa $100 shaqaalaha qodayna waa $100 waa imisa boqol qofka la duugay markaa waa $200 taas waxay meesha ka saartay oo meesha ka baxay dadkii qabuuraha qodi jiray ee nolol maalmeedka raasi jiray meesha laga saaray tan labaad ee ayahay waxa weeye ma ogtihiin in Hormuud Telecom ama Al-Barakaat Group ay gadeen kumanaan geela iyo kumanaan lo'a iyo kumanaan ariga inay gateen kadibna ay xerooyin waaweyn iyo degaano u sameeyeen kadibna caanaha laga soo lisaa caanaha ayaa laga soo lisayaa caanihi oo soo lisa oo xale laga shaqeeyey ayaa subaxdii magaalada soo gelinaya meesha waxaa ka baxda marka qofkii xoolo heystay ee noloshiisa ay ku tirsan inuu caanaha listo oo reeb dadka reer baadiyaha ahaa inay caanaha soo lisaan subaxdii magaalada keeni jiray ee markay keenaan badeecooyin kala bixi jiray ee caanaha markii laga gato ee mataqaana sokor iyo bur iyo bariis iyo saliid iyo wax ku bedelan jiray meesha laga bixiyey marka qofkii xoolaha lahaa dadkii xoolo dhaqatada waxaa lagu yiri shaqaale noqda arigiina keena geeliina keena loodiina keena annaga naga gata annaga markaa naga gataan annaga shaqaal noo noqda la xuula walaa quwwata illaa billaah qofkii tujaarka ahaa ee boqolka halaada geel lahaa ama 200 looda lahaa ama 500 ari mooro ugu jirtay ayaa la yiri soo keen annaga naga gado kadibna annaga bisha ku siiyayna $100 ariga noo ilaali geel noo ilaali ee listankan annaga la siiyayna caanaha annaga iib geynin qofkii tujaarka ahaa ayaa maalmo gudahood waxaa looga dhigayaa faqiir waa diida qabada diida wuxuu wari war gadan mayaani caana anigan gadanaya maxaan arigay kaa gadaya iyo geeligii loodayda waa yaa la yiri waya magaliga soomaa annaga naga magaliga soomaa ha way ninki caana markuu soo liso subaxda duha markeena caana ayaa yaalo meel kasta oo waliba kubis inta uu gadaa laga jibiyay oo laga raqiisiyay suuq looga saaray kombada caana hadduu yibsanayay $100 waxaa lii waa $20 way ha qofku wuxuu ku qasban yahay inuu geeliisi ka gado Hormuud Telecom loodiisi inuu ka gado sababtoo ah caani uu soo qaada suuqa uu kaysan jiray ilmaha ka biilan jiray waxba u gooyi maayaan waaye berihii waxaa soo haray ay ka baxaysa mooskii iyo cambihii iyo liintii iyo qudaartii iyo yaanyadii laga soo jaray Hormuuda gaatay shaqaalna way gashatay beerleyda waxaa la yiri qofkii u baahan in beertiisu ay aflaxdo waa inuu Hormuud Telecom ka gadaa subaxda qudaarta magaalada taalla ha marka qormadaana ka diyaariyey oo soo koobayso waxaan ku leeyahay dadkii qabuurihii ka shaqeyn jiray waxaa kala wareegtay Hormuud Telecom oo iibsatay dhul dadka lagu aaso qofkiina waxay ka qaadaysaa $100 oo qodis iyo $100 oo duugis ah xoolo dhaqatadii magaalada kaysan jiray caanaha geel iyo lo'da waxaa la wareegay Hormuud Telecom oo iibsatay kumanaan geel lo' ah kadibna waxay sameysteen ganacsiga caanaha ee loo yaqaan Solis dadkii xoolaha lahaa waxay ka dhigteen qowsaaro bishii guna yar qaata kii diidayna caanihii cidkii ibsataahi ma leh oo waa waay beerleydii qudaar ka ganacsan jirtay
waxa shaqadii kala wareegay Hormuud Telecom oo bari ki yimsatay kadib la shaqala ay geysteen iyaga ayaa mooska iyo qudarta magaalada Muuse keena tagaasidii bajajadii waxay keenay tagaasidii liyaad rikaab iyo dhaweeye taksiiro ku day markaa suuq ka baxay bajajay keenay suuq ka baxeen wajalid la aggar ayaa laga qaaday qofka wasidii biyaha saafiga laga cabay ee sida caafi iyo jiimo suuqa laga saaray lacagtay gadeen halfkeed ayaa la yirto ha hasbihi waayay nimku suuqa laga saaray fundiyashii guriyaha dhisay suuqa laga saaray ha waxa la leeyahay fundiga waa inaad u shaqeysaa qidmo yar lagu shaqeysaa una shaqeysaa albruj aadna ku qanacsanaataa ha baabuurtii dekedda ka soo qaadaysay markii markabka soo istaago oo kontaynarada baabuurta soo qaadaysay iyo markabka keenayaba Hormuud baa iska leh baabuurtii meelaha istaagi jirtay lusarari jiray ee baqaarada geyn jirtay meeshay kasii baxayaan garaab sii marayaan fundiyaashu waxaa leeyahay albruj shaqaale u noqda ama iska baxa shirkadihii korontada ee magaalada bixin jiray suuqa laga saaray backup power ee loo sameystay suuqay ka baxeen ganacsiga goobta dhulka waxaa la wareegay albruj dhulkii oo dhan ayaga qaadanaya albruj ayaa la wareegtay marka haddii ay jireen dad mataqaanaa ka ganacsada dhulka iyo goofta maanta way sii gabaabsi way sii baxayaan hoteeladii ayay soo galeen 7 hoteel ayay Muuse ka furteen intaa markay tahay maxay haystaan isgaarsiinta bay haystaan xawaaladii bay haystaan bangigii bay haystaan ganacsigii guud bay keenayaan sokorti burki bariiski saliidi dharki wixii dhan bay keenayaan maxaa kaloo jiro lacagta shida soomaaliga ahay raadinayaan yaa hay wax shida soomaaliya lacag shida soomaali yaa haya shida soomaali yaa haya keen waa laga gidaa baqaaray ku rusaynaya dhulka hoos undergroundla sameeyey sababto ah maxaa loo sameynayaa si ay EVC balaaskii insaadkii iyo ku shaqeeyaan sahalka maanta dhan baa dhiidaysa waa shaqeynaysa lacag baa soo shaqeynaysa lacagta aad soo shaqeyso ayaad u geynaysaa Salaama Bangi iyo Hormuud lacagtii kaasha laga qaadaa nambar dabaylaha lagu siinayaa kaashkan waa la aruursanayaa kaashka waa la qaadayaa Jabuuti buu la tegey Axmed Cali Jimcaale Brazil iyo Maraykan iyo adduunka uu ganacsanayaa adigana waxaa lagu dirayaa xisaabaad ah dabayl beena dabayshaas kuugu jirta telefoonkaaga Kenya wax kaaga ma goyso Jabuuti wax kaaga ma goyso Ethiopia wax kaaga ma goyso koonfurtaasaad halkaasaad oo Soomaaliya loo dhex wareegaysaa adduunka way aqalkaas mau dhacaya inaad dabayl qaadato oo haddii caawi istaagto aan wax garantiya lahayn marka lacagtii dalka dibaddiisa looga shaqeysanayaa adiguna wuxuu ku sameeyay ninkan raqamiyo nambar ma dhamaana millions ma dhamaana nambar billions ma dhamaana nambar nambarra wax isduraysiin maanta oo dhan lacagtaad yaa haysta ayaa ku shaqeysanaya way marka abwaanadii gabyadoodii abwaana gabyay gabigiisa YouTube-ka lagala baxayaa waa u xalal ayaga waxaa la saarayaa maxaa la nasi somiya nasiimiya la nasi ala saara 50 cent yar ka gadana ku dhifo bishu ameeqo 2 milyan qof ku dhifo 50 cent waa inta faa'iidood bil walba laga rabaya way shirkadaha jira internet bixin jira Soomaaliya shirkadaha internetka waa la wareegay ayaga la wareegin sumnad wax la u keensadeen baad marka hadda shirkad internet lahayd ama global ama haba ama huba suuqa ka baxday waxay dhiseen xarumaha xanaanada digaagga iyo ukunta xarumaha la sameeyey digaagga la soo aruurinayaa
hadii islaama subaxda uu kun ka ganacsado ay jireen oo hoteelada geeya oo xaafadaha geeya ama looga soo gaad dukaamo kooda oo kuntaasi waa laga gudbi digaag keenen harumay ku xareeyeen ayaga gadaaya subaxda waxa jirta ganacsato ama dad xoogsata ah oo kalluunka gala badda gala oo soo kalluumaysta waa laga gudbi ayagaa sameeyeen doomo iyo shaqaale kalluumaysato ah kuwaas markuu waxooda cid gadanaysa male lacag yar bay ku bixinayaan si suuqa looga saaro kuwaas horta marka hore markaad islaanta ukunta islaanta dowladda keenaysay iyo kalluunkii ba halkaasay mareen cabitaanka kokolo ayaa haysta cabitaanka kokolo ayagaa haystaan hurmi telko ma haysata albarakaad group way waayay telefoonka ku soo wacaya ee lacagta baada ku weydiisanayo ama qaraxa baawurka lagu xiray waa kii Hormuud Telecom. Telefoonka marka ku soo waco lacagta intee ku shubaysa waa akoonki Salaam Bangi. Kaasa ku shubaysa. Lacagtii aad xaqa u lahayd cidda la siinaya canshuur ahaan u qaadanayso waa ayo waa Al-Shabaab. Kuba ku dilayanayaa waa kuba oo ku qarxinaya oo ku laynaya waa Shabaab. Haddii lagu dilo meesha lagu geynayo waa xaggee waa qabuurihii Barakaat. Gurigaaga aad deganta cidda gubaysa waa ayo waa shirkadda korontada Peko Powering ee Hormuud Telecom. Haddii la gubo oo gurigaaga gubto cidda daminaysa waa ayo waa dabdamiska Hormuud Telecom. Haddaad faqri tahay oo meel kale wax ku oolin cidda ku deyminaysa lacagta aad dib ugu dhisanaysa guriga yaa waaye waa Salaam Bangi. Cidda qadaraaska la siinaya dhismaha gurigaaga in dib loo dhiso yaa waaye waa Albaruuj. Alwaaxa iyo shamiitada yaa keenaya Hormuud Telecom. Haddaad lacagta bixi weysa yaa ku xukumaya garsoore mushaari u ah oo maxkamad fadhiyo ayaa ku xukumaya oo ku dhahaya gurigaas uu kaa wareegay lacagta bisha waa bixi weysa laabel isku gaartay guriga waa lagaala wareegay. Waxaasi oo dhan baa dhacay. Waxaas oo dhan baa dalka ka dhacay. Marka qofka tuugsanaya yaa u maqal. Kow, taa ka bilowna sheekada. Ilaahay daa ka baqin oo bini aadan ka baqdo ku dhammaatay. Qofka maskiinka ah ee tuugsanayay xaqiisii aaway wuxuu ku qasbanyahay telefoon loo gato sadaqaha waa loo soo tuuro haddiiba la awoodo wey. Qofka tuugsanayay meesha ka baxay. Qofka garabnaatada ahayd ee aaway waxaa intaa ku soo hartay malabkii xabatu sawdadii xulbadii shirkada gaaraha loo samaystay. Hadday u jireen dad masaakiin ahoo malabka iyo ka ganacsada xabadsoodada oo warata ah waxa waa la iskaga gudbay. Rag baa baawur baa jista qalab ay wataan ay shinida soo doonayso gobollada dhexe oo dhan. Haddii xoolo lagu dhaqi jiray shini baa lagu dhaqaa, baayo bakool iyo shabeel oo shini lagu dhaqaa, dhulkii dhammaa shini baa lagu dhaqayaa. Xabadsoodadii iyo malabkii iyo caanihii iyo wixii shirkad baa loo samaystay. Al-Barakaat Group Hormuud Telecom ayaa ka ganacsanaysa. Halka xabo ama labada arrimood ee maanta Soomaaliya ka fiican waa laba arrin. Waa calayga kan iibiya iyo looska. Labaasaa bannaan. Meel kale ay ka tegeen mal hotel way qaateen, taksi way qaateen, bajaaj way qaateen, biyo way qaateen, malab way qaateen, xabsuudo way qaateen, dhismayaashii, dharkii, ganacsiga guud, cuntadii, baawurti xamaaliga waxoo dhan way qaateen. Dhismayaashii, guryaha, isgaarsiintii, bangigii, adduunka ma laga ogolyah. Ma jirtaa dal caalamka ku yaalla oo la ogolyah waxoo dhan baynu qof isku qaato. Ma jirtaa caalamka meel leeyahay waryaa shaqaale noqo oo shaqaale Hormuud Telecom noqo. Intaa waxaa ka daran marka oo hadda nagu cusub waxay muuqsa ka fureen boqol xarumood oo ah xarumaha quraansaarka dhaqan-celiska loo bixiyey.
ويل وحصاب برتاي أو الشركة ده كتستن هدي أو يري هذا ما إهل مع عائلة ضع ورصيدة وحكوة ضان وغلط الدون كم منو برجنا عشان لو ما قب سكره أنكو أكان إزجار سينت إيو ما تقعنا بنج يحوله أنكو أكانه وأولين هاي شيطان باكجرا تيم باكجرا لي ولا جينيا قفكي ولا جو مجرى جو مجرى جنك إيو حقوق قلا صقف الرؤوس من قلو وعلى قراعية تضوي لن تروف الصحو على قراعية كبا مقاسو لي وروا عنيقا وحبي يقوم بالجيران وقاسو لي وعصيقا ايقا هلا جيكي هلا كل افتا قفكي عادي الله واليا قفكي فيو اي عادي واليا قفكو حال لي اي هل لقو حرو ما عارك جستين لي رادو دين تو حاران ان قف انت قرآن الصارة وحلو جستو waxay furteen meelo waaweyn oo dadka lagu quraan saaro oo lacagta lagu aruuriyo oo leey jinba ku jira shaydaama ku galay cirka laga soo riday oo le halkaas ay samaste aw markan damirki Soomaaliyad aw dalkaani ninka shabaab u sameeyay bangiyo ninka ganacsi oo dhaqaatay ama malab ha ahaato ama biyo ha ahaato ama caan ha ahaato ama ganacsi guusaha taburi briso kor keenaya wax kasto dhaqaaqa keenay qofki madaxa soo qaada haddu inta ka furto baqaar agtiisa baqaar weyn laga furiyo dabaqa dadki madaxa uga istaagaya qofki hadasha ee guri fiican la xoog uga qaadanaya maxkamadii heesta wasa aw wasaaradda diinta oo qaafta aw wasaaradda ganacsiga aw wasaaradda mataqana cadaaladda aw garsoorki dalka aw dowlad Soomaaliyeed aw hay'adaha amniga maxay ka qabanayaan waxaan soo sheego dhal kuwa xaqiiqdi markaa xaqiiq awen culimada Soomaaliyeed awen aw aqoonyanka aw odayaasha dhaqanka aw bulshada reedka aw dadka Soomaaliyeed lacagtii wal qaaday fiiri meeshan waxaan tusinayaa aw lacagtii wal qaaday salaam african bank طبق جبوت وكده كنت مليون أو دولار كل شيء محمد بقولي أو كنت مليون كوبا حيكون يلا لا حول ولا قوة إلا بالله العزيز العظيم وليك هذا أنت أقصيص وليك هذا حفلة اللباد يدا يدا نوحي هاي فريتان كي سلامة تاور أو أه طبق أندير أو دسي بانكا سلامة بانك isla markaana noqon doonta xaruntiisa iyo rug ganacsi oo ay isticmaali doonaan ganacsatada wadankan xafladan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geele oo ay weheliso marwada qaranka Marwo Khadra Haaji Maxamuud Xayid Ra'iisul Wasaaraha wadankan Djibouti mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee wadankan Djibouti محمد علي حمد waxaa isaguna goob joog ahaa madaxweynihii hore ee dawladda Soomaaliya mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed dad fara badan oo marti sharaf ah ayaa lagu soo casuumay barnaamijkan maanta waxaanu ahaa baan casri ah oo cid kasto oo aragtay aad moodaysay inaad dhex taagan tahay baanankii ku ol jiray wadamada reer galbeedka balse baankani waxaa laga dhaxbuuray wadankan Djibouti sida ay noo sheegeen howlwadeenada baanku dhismaha baankan oo socday muddo ka badan 5 sanadood ayaa waxay sheegeen inay ku baxday lacag ka badan 100 milyan oo dollar tabaqan dheer ee xansanaya daruuraha ee Salaama Tower waxaa si wada jira maanta xariga uga jiray madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geele iyo madaxweynihii hore ee wadankaasi Soomaaliya mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed waxaa iyaguna goobta soo buuxdhaafiyay ganacsatada iyo saamileyda shirkadaha Salaama Bank iyo Salaama Tower gudoomiyaha oo ka hadlayay kaalinta dhinaca maalgashiga uu ka geystay iyo shaqo abuurka Salaama African Bank waxa hadaladiisi ka mid ahaa dadkii markaa mudane madaxweyne ay soo higteen maalgashiga Djibouti waxa uu soo horeeyay waxay ahaayeen Somali Business Group oo madax ka yahay Sheikh Ahmed Cali Jimcaale iyo Salaam African Bank waxay ahaayeen maalgeliyayaashii ugu waaweynaa aaminsanaa waddanka Djibouti cidna aydan ka horeyn waayo kow gobolkay yihiin laba waxay aaminsanaayeen mar walba inay waddankoodii labaad ay maalgashanayaan saddex waxayna ku kalsoonaayeen qiyaadada Djibouti iyo maamulkeega iyo nidaamkeega mudane madaxweyne Salaam Tower waa mashruuc waaweyn ee muuqda ee la taaban karo
ومركز السلام أفريقيا بانك يرجليه ودن كنا وحوك كوبين ياي وحكوفن يا دولدن شن يطبعن كون أو متر كاره وحنك كوبين ياي لبي يلا باتن دب قضاء لبض أوه الرئيس وحن قن رئيسا وما أنت تبجير كي لكل أنتي سلام أفريقيا بانك حدون تدحى بانك سلام أفريقيا بانك إن شاء الله مركز ترتين واحد ذلك دون تا إن إسبدل أي كم وقته هير للاجئين قاضي نظامك عالمي باكينكا و إن شاء الله أنه قندونا قدود بانانك كلاه ودن كان كنتن مليون أو دولار أيو أحمد وعلي جمع لك قاضي مغدشو جبوتي بو كنتن مليون أو دولار هل دبا خلص وحالس ويجيني كن سقال بغل سقاشن إيا سد حذي هدي اللي حسابتمو إلا الله وكن يلا باتنكا مجلس جامعة ده هرمو تلكم دستي أوضت كأي العقل عن كل دستان ما دام أي كفاءة فريق قرن كأي هنتي قرن كأي عشر لا أنت أي كفاءة دين مجلس تا وضع أي دستين مجلس تا متقنا هل مساجد أي دستين مجلس تا إسكول أي دستين مجلس إسبتال أي دستين مجرا مجلس هاي تيجي تايا ترى قراصي ونبي قاتين اسلام ملب قدام ملب ملح وضم ملب قدام ملب ملح انا مكين سكرتيد يعني مكين سكرتيد موسك ايغا قاتي ام بيه شبس كده بر ابريس مكيني كرتيد الواح مكيني كرتيد مسامير او غير مسامير مكيني كرتيد ننتوك صنع يوم مسكين اما اسلام توك صنع يسا كوري الله بكون لو ديب ملح ودولار با او جل واحد او دريس حدنا dad ba sheeganaya culuma Soomaaliyeed ba sheeganaya aqooniyaha Soomaaliyeed ba sheeganaya kama hadlaya wax dalkeena ka dhacaya la hawla wala quwwata illa billah al-asali kama dhayaan kama hadlaya wax dalka ka dhacaya kama hadlaya qofkaan dayarka ah ee ganacsadaha ah ee dhibaateysan ee halka cunaha lagu dhagay ee suuqa laga saaray ee lagu socdo qofaan dawlad ahayn يا عاوك أوك قفك عن وعي الصومالي عاوي أوجين قفك عن الله الله أكسس أولي وأوجين ودوبنا يعني عتك قفك على شيء كسناي أنت وحكي قبلا الصومالي وسيرك لا لش بوقاتي تريه لا لش بوقاتي كسره لا لش بوقاتي نيك الشيء الشيء أنا بشير أحمد صلاح كمدي هاي نور بارود يقول حكي مدي هاي على وجهك كمدي هاي لا لش بيقاضي يعني بشير العي كلي شهرنا وكلي شقت هاي دلك مو هجاج دلك مو في عناه دلك حقوق في عنانا دلك دلك نما حقوق تقويس ترى الدنيا هو ممنوع قفك هذا بانج فرتو واحد كلام مفرقة إسكيرسين مفرقة هذا إسكيرسين فرتو بانج مفرقة وإنه هالمل هالمل إنه كتاس نادوي عمنو أرجع على محوقة بعنا إنه تقاسيد ويش تقاس تكسليد أصول خسارة بجاجليد محوق بحنا إنه إسلامه رميقة هي عانا كيسراي وعانه ذي حوله ذي متقان أو كو قبصده محوق بحنا قفك حول داقتصدع الحوله هذا كيسراي سدالك عانا يسول استلمه ذكب بيلا يسو إنه سوق خسار محوق بحنية عقوبة سعطين مركا قالك كافركا الدين تيذا نعب يا منو أرجب علي يا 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 أرحن إله يا إيدو شباب كي قد حين يا منو أرجب علي أدر هل كسالي قد يقصوه بطاس عليه استا رب بطاس قد يقصوه هاي والإلهي كبق والهداد المسلمتين داهر على السواح بك ما هلسنا إذن كي وعلك هلسيهين دل كان ودل كيني والحساب تما الدنيا لما أعرك أحمد نور أرجع على جبوت ودقيقة دواقة وكان يسكنت مليون أضرار يكون بحذي خذ دبا دواقة كذا تسمع هذا دواقة كمدة كنت مليون يكون بحذي موضوعه إف سي بلاس كاشك يا جبوت موضوع عروة كاس لقي يلي مي وين لقي يلي هلاو وقت مسوس دار عايشو الله يفهم كل جراكما ونبي هذا نبضون أحمد سيادوي يوكاسو وعي دقمد على هذا هيا نبضون أحمد سياد هيا وكالي سيد أدباو سودوين والدني الصوماليات باطاي
Soomaaliya wax walba public aha gacanta ka baxeen ebel buway dalku waxma wala abu macan malabku waa la qaatay aanihi waa la qaatay xabsoodum laga shaqeysan karo dadka Soomaaliya ahmano abdul caalam iyo dadka Soomaaliya ganacsiga xurta ay caawin isbitaaladii waa la qaatay waxbarashadii waa la qaatay wax walba oo public aha oo dowladdii dhexe ee leh Soomaaliya gacanteeda waa ka bixin ma garad hadda marka maxaan u aamusanahayo inta ay soo wacno waa ninku reer iska dhaaf maxaa loo leeyahay dalkaani muxuu u baahan yahay hormuud waxay ku soo socotaa inay xataa iska day xataa in guryaha la wareeto waxba sheegisaayo wasaarad caafimaad iyo sokor iska daa bur iska daa raashin iska daa telefoon iska daa wax walba qof bilaad oo ku nool iyada la wareegto ma garo wallahi oo billahi oo tallaahi yaan ku wari meesha ugu xun ee Soomaaliya ku go'aysa waxa weey dadka xoolo dadka xoday dadka goobtooda laga gadanaya goofkaaga laga gadanaya xoolo dhaqatada waa meesha ugu daran ay ka go'ayso hadii islaanta arigeeda raacanaysa ama oday geelis raacanay la yiraahdo geelaaga waa laga geeda qowsaarka noqo ee mushaar ka qaado dadku waa go'aya waa meesha ugu darayd daayro dhibkii bal jiraa bal aa kaaga shakeeyo gobolada dhexe bal adigu wax kale iska daaye gobolada dhexe waxaa taaganahay lacag kaasha afar sano maan arag lacagtii kaashkeed waaye heer marna waxaa soo dhow yiraahdo nimankii naagu markii ismarsan yahay hormuud ha yimaadaan adigu aan sheegaysa wax kale nolo kala sheegaysa wallaahi oo billaahi oo tallaahi yaan kuul meesha ay noosha ku socoto way adagtaa wuxuu ku leeya mataqaanaa lacag baa dad lagu siinayaa qof wax shirin soomaaliya haya noo raadiya qofka shirin soomaaliga haya annaga hadda dannahay reer galmudug fadhiga in laga kaco oo la kaco dad iyo dabad laisku yimaado qofka hargeysa ka yimid iyo qofka badla ka yimid qofka jubbanla ka yimid markuu cadaada marayo wuxuu leeyahay lacag kaasa shaax waa miqo saleya shaax waa miqo maxay tahay war lacag e v c dr fristr maya dalki waa baaba'ay dalka saan macquul ma aha qof culama u diinka hadlayana ma leh wadaadka hadlayana ma leh daayro cadowga soomaaliya waa ganacsatada wax walbo babulaha ayaa la wareegay waayahay halnimo ganacsadaa wixii heystee see loo ganacsanaya xataa soomaaliya haddaad tagto oo tiraahdo wax dukaan yaro biyaha loo gada furo waa lagaa ag furayaay see loo ganacsanaya marka okay daayr adiga hadda qof soomaalida tahay waxaa raadinaysaa wanaagii soomaaliya haddaa caawiya macadada timaadid ama muqdisho a timaadid daayr uu yiraahdo soomaaliya horumar baa u wadaa wixii xumaanay wixii dhibana waa ka ilaalinaya daayroo lagu soo dhaweyn maya laakiin ninka ajnabiga ah iyo ninka soomaaliya ganacsada adduunka wuxuu wataa waa la soo dhaweynayaa muqdisho isbitaalada dhammaa waxaa la wareegay niman eshiya laga keenay oo jaamacada haysan oo waxaa loo keenay inay dadka iska qashaan qof kontrol iyo wasaaradda hoos tagayaan male ma garad macnaha waxay ku tusaysaa soomaaliya macnaha wax publiga kama jiraan wax walba waa bareefa min ganacsadaas kale amar ganacsata wada furatay isbitaaladii wasaaradii biyaha wasaaradii korontada wax walba dowlad magac kuyeel ba ku joogtaa amar wax ka jira madax aba dowlad anigu waxaan qabaa mabduucan walaaba mabduucan in mataqaan la ballaariyo mabduucan in la ballaariyo ayaan qabaa oo aan mabduucan laga dhigin oo lagu celceliyo oo dadka loo sheego waxa meeshan ka socda walaal waxaan wax la qaadan kara ma aha ya rasuulullah wax la qaadan kara ma aha soomaaliya daar waxay ku hagaagaysaa oo lagueeda iskugu tagaysaa marka wax walba oo public ah caafimaad hadday noqoto waxbarasho hadday bangi noqoto hadday lacag noqoto haddii ay noqoto bacayshadii haddii ganacsi noqoto wax walba waa inay la soo dhigaa wasaaradu xabar waa iska magac ku yaal waa iska joogaan bal igu jir qadka igu jir axmed jamaal abdullahi jamaal si wanaagsan bal ka warra arrinta mabduuca aan ka hadlayo bal ka warra walaalow dalkii ka waran ganacsiga ka warran wallahi horta waa maadsan tahay daahirow ganacsi meeshaan ma jiro ma garad waaya waxyaalaha baabiiyey ko waxaa ka ah dadka maskaxdaa laga haystaa dadka maskaxdaa laga haystaa codka kusoo dhow
أرجع وصل دو لو ما قلي مع عبد الله يو ها هب ها أفكي جنا السنة يي جنا سجي سي ولا لص عضة وايا لعبت موبل كيس وجدرته وحسن أو حساب سن أو ترسكشنا أو ما أنت هذا أنت أوتو سطر هذا الله يدا على الله دا بعيا مجرته وايا مركا وهاي النقطي ماشي وح كبع هذي وزدرد إزجارسين تا ماشي كبع هذي مجرد وايا وحلا ربعتك إنه كان نقضه وضدك إنه نقضان ضد هاي أه أو سرية يضد ميدم أه يضد خاصية لكن ضدك هذا نقضان هاي يلو قد كي كبع حيان وايا أنا وفكر كأن قبوا حوية دل كان وحال يريد الدولة بويش علم بولية شن حدود بولية الدون كوا حاكد رواد رقتي إزجارسينتا بيها كرنتها أنت بدولة ما مسا قد قادة سوالان إزجارسينتا لقى جريا بيها لقى جريا كرنتها ما لقى جريا لاي حان دولة كنا غنم حادتك ما حادتك وياي قد كنا قانتي شعبك وحيالي أساسي شعبي قانتي وجهة تاسوارن أنا مركني الفكر كان قبل حوالي ها بل كان هدي دوندي سو شقيسو إلا لا حساب تمضت كأشخاص تاع ووحا هم تدا دوينها كعنت كويسة تمد الله بعد شرعي الدين إسلام كفير داي كرنتا شقير إسالي مال بيك كعضا مال بيكو حرنتو كعضا مقرد وايا لما متر كوبان استعمالي واي طبعاً دولار الله يقعد أما شن دولار واي حرام بان سوى حرام والله باشان ومال حلال كتاه بان ومارك جمالو مال أني حلال كتاه باشان عبد الله جمالو ما عرق دل كانوا بابايا دل كانوا نوادد أي لالوش يقبيالت أي مدح مرتي دل ربا إني هرمر قارن متقانا ماها دل كوا وحاهم بلاي سادل كسو ماليات إن دولد نبدا أي كسوغيا سير تكر كيدا عنصد كسوغيا ميسكي اللو سارو لكن ساس ما عالمك ولا شقيستا عالمك قف كسب حقي سوء الضوضاء ولا شقيستا مركب وكوس علي أن السلطان سوى عيه سلطان وياك سلامي كرني السلطان وكيف قال كسر دو سلطان أتكلم كسر دو هالو بغله سلام الله waye iyo noqor noqan aniga dad arkaa la waxa waye adigu waxa ka gambeysiree dadkan waxa dowladda Soomaali oo Soomaali dowladu ku laabahabo ayaga ku aabi hooyo waye dadkan adigu waxa ka arkay isgaarsiin afto caawa tufi aan u baaytay oo yaan oo isgaarsiin sidii ay kaalay gisteen yaani dadkan wariga Soomaali idinkii kun dollar heysta ilmo todoba carar oo ku biiray jir waaye waraaqta abii oo amaysa gargaaranta oo furto igmo qaraabi jir waaye warnaa kan meelina soo xirin bal waa daalimintu alqabta marra laga kala wax alqab dowlad ku ay noo marka waxa leedahay maanta dad walkay 5000 dollar siiyo ila shaqeyso maalo ku shaqeyso wax ku shaqeysto male قالي والله داهر والله بالله تلاه يا خداي لما تقول دخوف يسو إنه هو عقوش قصير جدا لا حول ولا قوة إلا بالله لا سالم مكث وردك هو بابا إني ودك كان يقابل هالك أمر كان فيري دك كانوا ما يصوب حال داهر إنه كنا عملي أو يعني أنا جا إن عملوا عند غرابة نهاي إن هوية ونهاي لكن دك يدري aniga qaraabanaa waana dad oo suuxigna laakin waxaan la yaabay sokorti bariiski burki galleydi maanta ma taqana wardeeradi deeradi ka ganacsanayaan war waxaad kaalaydi war wixii dhaqaaqo maartay waa hormuud oo wixii dhaqaaqan ku laadu waxa kale oo saar war fiiri jiri Soomaali aad laga bay qaab Soomaali aniga hadda maalinta way waxa la hadlay qol aan qaraabanahay
magaalada maraykanka ka mid noqotaa dhe magaalada maraykanka ka mid noqotay adigina waxa leedahay qeyraas dagaalay farmaajo dagaalay oo dowladu kuma jirto meesha dowladu tii tii dowladu waa ninka haysta de ninka yiri qabuuraha wax lagu duugaa waa aniga oo tanguriyaha dhisayso waa aniga oo isgaarsiintii bangiga waa aniga oo burka booliska sagartu waa aniga oo alwaaxdi masaabirtu waa aniga ninka yiri meeshaa taaginta al sigaano anigu waxaan xusuustaa waxaan xusuustaa isbitaal daarashif hospital la anigu hortaagan oo dhaawac soo qaadnay daarashif hortaagan ayaa waxa laga soo waxtaag dhahay isbitaalka ku jirtaa waxa kale xusuustaa anigoo ka soo baxnay meel dhaha maartay elwareegu ma taqana ha elwareegu ha elwareegu anigoo ka soo baxay buuska intaan soo gaaray waxaa la lahay wadada kusoo jirtiin buuska oo soo dhowdiin waa yaab korneel sudaan waa yaab cali aadan haya cali aadan cali aadanow daayr waa kale saaxiib waa kaa qaaday bal adduunyadan bal ka waran waxa dhacaya ka waran iyo mucjisaday adduunka waaye waxaan dhacayo yaa waxa la yaabo waa daayrow dadkaana nolol uma ogolo dad kale ka dhowe inay ayaga noolaadaan bay rabaan arigood kale waa waa ayaa ku soco marka dad kale waxay doonayaan inay gudaamo noqdaan dad u shaqeeya oo shaqaale ah ayagun waxay doonayaan inay ahaadaan ru'aasadaas iyo dhaqaalahaas kulleyba waana musiibo yacni dadkan iyo dalkan kusoo kordhay daahiro middeeda kale mucjisada aniga aliya waxa waay dee hooyooyinkii shalay ilmaha waxay ku korin jireen daahiro waxay ahayd caanay gadi jireen malabay gadi jireen si ay ilmahooda qutardaru u raadiyaan laakiin maantay hooyana caana ma gadi karto caanihii dadaa gadayo waa mid la yaaba sokorti ragaa keenaya adduunyadan hal inay gacanta ugu jirtaa daar marka noloshii haddii hal gacan qof gacanta dadka looda geliy hal qof loo geliyay dadku kale waxay ku noolaanayaan ilmaha agoonta ayaa si u maqan masaakiinta ducafada ee liita ee waxba aana haysan yaa u maqan alla uma dad kale u maqla daar marka waa musiibo dalkan ku soo daayro midaan ku sheegaa inayso waaya maalmo dhaweyd waataan aan barnaamijkaasi qayb gala mugu tagay waaya waxyar dhegayso maalmo dhaweyd hadda anigu yurub aan ku noolahay jarmalka anagu ku noolahay maalmo dhaweyd anoo jarmalka jooga aniga aan isteg yacni laygu buutay haya waxaa leeyahay barnaamijka wallahi beel ma malaysa wallahi maalaa lagu hadaba hadal lee hadda wala dumka jowale hadda oo lu leeyay ama ay maalinta imaad Soomaali nafta ku la xul wala qot maya Soomaali ayaa iskaas ayaa iskaaba shabab kan ayuu shaqeeyaan ganacsigana waa ayaga qof aan shaqaalo ahayn inuu noolaado lagu ma tala gelin dadka si dadka loo xukumo dayro hooyadii caanaha geli jirta dad caanihii laga ristaagay caanihii xay iyo rajista jirta la badisa dii inta caani caanihii la yiri xayad gadi ma karsid caanihii ninka gadaya kaarkii telefoonka asi kaa gadaya sokortii kaa gadaya asi keenaya guriga raba inaa kuu dhiso xooha korontada inaa kuu geliya rabaa tiga korontada markii guriga gubto xayad asi raba inuu xayad dhiso haddii aad dhisi weysan inuu xuu kaga qaato muday daayrada nolol meesha ma taallo talabaad daayra waxaan ku hayaa gabar aan qaraabanahan wallaahi oo familka oo cid weligood dhowr deganaay oo caana waxaa dhacda daayr beere lahaayeen hadda waxaa ku haysta wallaahi bilaah talaahi dhexdhexe duud aan ku haysto oo waxaa ku haystaa hormuudaan ku haysto marka waxaa ceeba maanta in dadkii yacni markii laiskala soo tagay qabaailadii kale in habar gidirti dhexdu la dhaco wallaahi bilaah talaahi midaasaan taaganna daayr wallaahi maanta waa taaganna duul waa laga xishooday ma xishoonayaan
marka intay dadkii magaalada ka gudbeen ay haddii xoolo dhaqatada leeyihiin anaga noo shaqeeya xoolihiina ay ka gadno noo shaqeeya hadii kale aan in meesha geeli hadeen aan in mala daadina dadka Soomaaliya laga rabaa inay hooyooyinkaas iyo dadkaas rabaadiyaha u heeliyaan oo caanuhu ay ka gataan oo dadka garabrata ay ka gataan oo waxan caanaha la soo caagadeeyay aan la iibsan ayaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed ayaa laga rabaa daaro hooyo oo taakiinta ee caanaha ku soo qaadi jiray ilmaha ee dadkii ee dadkii waxaan lahayn gabadh oo aan qaraabo lahayaa oo ay keenay jirtay indii ay keenay jirtay ee ee jeena baatiyaas keenay dadka baatiyaa mar ha ilmaha yar aan la gabadh dadka baatiyaa keenay jirtay no haye aad iyo lagu buutay si aad iyo lagu buutay no hadda TV leh asaltood 44 oo cable ho laga daawado aflaamaha filimada xitaa way sameysteen shirkadda harqaamada sameeyeen si kuwa harqaanyaash tolo ay meesha u saaraan war wax ay dhaafayaan malaanku wax ay dhaafayaan sababto ah daayro daayro wiil ay ku gudbi jiray tuuqa mid qaanaa qaybta liidaa hay'ad cadaadiyaha ku gudbi jiray telefoonada ah waxa dhacday qalabka cyber baatiga uu keenay jiray wax yar lacag yar u haystay ee nimanka liidaa salaam bangi uu tagay xubin tii waxa rabaa maalgelin waxaan haystaa boos sabar loogaan dhigana lacag waxaan u baahanahay 20,000 ama 30,000 waxaa la yidhi oo maxaa rabtaa noo sheeg markaas wuxuu yidhi ana qalab aan keenaa qalabkaas aan u baahanahay waxaa la yidhi waxaad iska dayso maxaa ku celin kartaa markaas wuxuu dhahay anigu lacagta ay siitaan waxaan ku soo celin karaa 3 bilood gudaheed waxaa la yidhi oo 3 bil ma ku soo celin kartaa 20,000 ha waxaa la yidhi qalabkan noo qor magacyadooda iyo waxa meelaha ay ku xoha laga hel ka bacdi anaga ku dalbeena la yidhi wuxuu marka nin aqli ma shaqeynayo ma wuxuu nin wiil shaqadaad ii qortaa u shaqeystaana shaqeynayo wax shaqeynayo maaha mulka wiil koodiis wuxuu rinno noo kala wado waalantiin aniga say u qoraa hadda lacagta siinaysan si aan aad xiga doonna hadii kala soona danuu kala wado waa yahay yar tabac wiil ku baxay markuu xaafadiisa aaday taleefan laga daawacay waxa ka waxa la yiri xayay day oo ku jeednaa la yiri meesha ka shaqeystaa murtaza taa la yiri waa inaad xayayd oo xagga tagtaa waa inaad xayayd inaad bixisaan iyo wixii nolka ku weydiyeen haddii kala maho madaxaada marka waxaasa meesha yaal cadaalad darada astaal dadkii la dhacaad hooyooyinkii caanihii gadaa la dhibaatay meeshan wax ma yaalo wallahi meel wax lagu laabto ma jiro aniga kaliba daayro wajiga aan ku laabsarto shan ima yaal maanta uma socdo ma fahan anoo yurub joogayna buu tiyaan dadka xamardiga maxamed ay daayro ma hadli karaan anigu uma socdo daayro kuwa inta laga qabanaa kulli shabaab waxa ay igala daran nimankan shabaab nimankan ayagala daran shabaab waa ayaga un wey shabaab shabaab yaa waa shabaab kuma ayaga igala daran ba nimanka ayaga igala daran shabaab shabaabka waa meel rugi shabaabka lagu sheegaa waa rugi marka nasiib xumada dadka haysta waa daayro midada kale daayro waxa soo dagaalkii dhacay 2000 iyo xay dagaalkii la tahay ka dhici jiray isbartiimada goobaha la naxariistay codkii iyo ka duub codkii ka duub gooba la ayaa ka duubeen jii ay gooba lo dhahay gooba marka aniga iga duubeen fiiri anoo la hadlaayo in ilaa Yasiin Caate iyo Cabdi Cali Weeraar iyo Farxaan Umar iyo wiilashi iyo cid kastoo la hadlo grisoor iyo gaalkacyo iyo codkayga duubeen codkayga duubaan hadda somteena u wada wareejiyey dhalinyarada kuwa somteena kuwa qaata waa xal kale ma laaro dadka meesha ka dhacay bakiga ka dhacay waxa uu leeyahay miri aniga aliyo bisayda ka dhimisi wallaah
warnimankaas haddii maad aan loo bareerin wallaahi waxba suurtagelin iyaga waxba nala segin codkii ana hadda maanta loo geeyo anoo darmalka joogay maalal baad ii booqayaan maalin kasta way soo wacaan weliba kuwa xataa oo murusnoo ka shaqeeya ay soo wacaan waxkaas ugustaa amay dad waa baabe'een saxiix dad waa baabe'een waa in salaamaya odayaasha barnaamijkii dagaalkii farmaajiyi qeyraan kusoo qaadanaya laakiin qeyb kalaan ka dhiganaynaa daahir calise wuxuu leeyahay saddex maan ku haya waa tiro yartahay waxaa la yidhi waa dad yartahay dir loogama tago waa deeq badan tahayna dunya loogama tago way daaweyn tahayna dumar loogama tago dabayshuna geedaha muruxdo inay ciyaarsiiso ha biqlayso ha biqlayso guriba ha biqlayso